oo ay ku gaari karayso waxaay doonsawaxa doonsuu yaay gooligiisu taag faaiidadiisa iyo halistiisu ay kala duwan yihio miskasomalilan u saarnmid ka midayaykulanti waan wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan qodobada ugu muhiimsan ee todobaadkan laga hadlayey waxa ugu weyn heshiiska ay wadagaleen somalilan iyo dowlada etoobia heshiiskani ayaa siyaabo kala duwan u fasireen dadka reer somalilan iyo guud ahaanba caalamka soomaalida kale iyo waliba daddiidiya dad soo dhoweeya intaba <cu> hadaba rofeo naasir saacadaale oo wax ka dhiga jaamacadda hargeysa sidoo kalena kamid ah aqoonyahanka reer somalilan ayaa waxaan ku casunay stuudiya bal in aan weydiino oo taxliilna si weyn uga bixiya arimaha geeska mandiqada iyo weliba dunidaba roeowa weydin balheshiiskani siduu kula muuqda mamed aadbaadumahadsantaautiajecleka cudurdaat waa weli wadahaynin xogtii heshiiskan oo dhan

rene <s>

sidii ay etobia iyo eritre arimaha uga wada hadleen oo iyagu dhexdooda

iyo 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 las <laughs> laga wada hadlay arimo badan oo aan aan runtii kuwa ahayn ay ka filayeen shacabku labada shacab

marka farinta lidigeedaabay xukuumaddii somaliland wanigan ka cudur daartay runtii maxamed detailska ma ogin heshiiska la gaadhay laakiin dee fariinta ay soo dirtay waxa taa weynee dadkii o dhanu sheegtay inay options fara badani jiran marka amar fariinta ku socotay waxa weye in ay <mary> dee <mary> dheeldheelka <mary> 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 iyo yareysigan dadkan reer somaliland waxanay doonayaan inay joojiso oo ay runtii strategiskeeda iyo qorshayaasheeda dib ugu noqoto o consnisaniyo walaacidna dadkan somaliland qabaan aye ku xisaabtantoansida fudleysoo noqmarkaad qodobkaa ka hadlayso waxaad leedah dowlada soomaaliya kamey ahayn inay qalbiga u sii deyso oo niyadda u furto oo si rasmiya ayay u gasho oo daacadnimo ah

soomaaliya e aqbasho inay xaqiiqa taariikheed somaliland iyo mid dulee tahay oo marka aqoonsi ay siiso marka arintaana runtii e waa ti dib loo riixayinta badanlo oran jiraanu ugogolxaadno anu diyaarino jowi lagaga wada hadli kara arimo badanoo kasokeeyo amni iyoaynkaas laga hadlaye mudada badanrofesor naasir arinta ugu weynee dhacday waxay ahayd labada dhacday isku xigtay shirka jabuuti iyo kulankan adisababeyo isafkaradkan ay gaadheen n abi iyo madaxweyne biixi shirka jabuuti miyaanu daarnayn qodobkanad sheegeysad leedahay somalilan lama siinin fursaddii ay ahayd inarinteeda si serissi xooga loo galo oo muhiimad la siiyo markii madaxweyne geele iyo xasan sheekh iyo muuse biixi ay isuu tageen goobta miyaanay ahayn in muhiimad gaara la siinayo wadahadaladii dardergeliyo heshiisyadii hore o dhan la aqbalayo in wada hadaladu sii socdaano haddii la midoobayena go-aanku u wax lagu heshiiyo

dhinaca soomaalia mrka laga eganirrofnair hadii ay soomaalia dooneyso midow dowlada somalilan iyo dadka matalya ay ku qancaan wa ag miobo qodobada lagu midoobayo aa lafteedu oran karin waxaanu ka shaqeynay midow awlna a oan jires madhibba ku jira in dadkoodshacaboodyrabitaankoodusheegaan akalada <imitation> somalbsheg runt w arimo kale lagga wadahadlay shirki jabuti lki imbrathonka ay bixineysa runtii wu h

arinta kale la socotaana waxay tahay maadaama madaxweyne biixi heshiisyadiisii hore ay xukuumadan la galay oo dowladda somalilan ka caban jirtay dhammaan loo wada aqbalay oo layiri heshiisyadii hore ee dowlada somalilan iyo soomaaliya ay wada galeen dhammaantood waa la wada aqbalay imikana bil kadib baa la wada heshiinaya inay u arkaan dad badani inay tahay tallaabo kale oo khaldan oo madaxweyne biixi u qaaday dhinac khaldan rnsrnt wa arka somaliland in kusii dhawansw adoonshal waxba jir ku sheega wa somaliland sheegta wa otiobadan haysao wbargnoe ada cusuboo a heshii somaliland oo ay hadda kula gorgortami karaso somalia waxaan ka dooneyna hesiisawada hadalkan wawya inaangoono haddii aanu ka weyna fila somaliade casimada kale oo badanoo dunida ka jiranu kala hadli kareyno oonu daneys dhaafsan karenaajirinruntii arta waaweyn uorta il somaliaomaadigaadaarintan imika ag sametlb e badgwaea otia somalilan adaosomalilan wadooyin farabadanbaua oo ay ku gaari karayso waxa ay doonaysa haddii de waxa ay doonaysaa uu yahay gooligiisu taag wadooyin kafila soomaliya waa mid kamida

runtii waw waxaa ka dhalan doona siyaasada gobo saameyntooda ku yeesha geeska africa iyo ilaa bariga dhexe

inla wada hadlo keentay wayo somaliland isla qaadaa w xaiio taariikeed w aqiio dhuleed waiio dadeed imikana xaaladukeentay isbedelka siyaasada dunia sbedelessomalilan sbedela dambew ka hores somalilandadin bada hasha kuirmaw arintainlaga wada shaqeyo layska dayo runti waaan arkaya double standardsa faraha badan iyo labaafleyntan

oo maalin ka dib ama labo maalimood ka dibna heshiiska internet ay dowladda somaliland gashay dee in meeshi ay ka baxdayba kalsoonidii lagu wada hadli lahaa meesha ay ka baxdayiyada lafteedukalsoonidi jirta meesha ka saara waaa w wasiika arimaha gudaha laftiis ka yi kulanki muqdisho waika arimaagudaha somlhesiika usaxeixay rnti somalia ah anyah ciyaati jiika iyo bisada waxn dad iyo masiiradii umadeed

soomaliland ka mid ah oo dad soomaaliyeed iyaga laftoodu ah intay timaaddo ay degto ociidamadeedu degaan oo wax ka hagajisato miyaanay ahayn arintaasi siday kula muuqataa arintaas adduuniya masaalix maxamed adduunyadu waa interests runtii waxaad u baahantun qofkana interestkiisun buu ku sheegaya aduguna interestskaagunbaa ayaad kala hadleysaa waa rational adna rationalbato dantada iyo hadarkaysa faaidada isaguna dantiis oo sn ka fikiraysa tobia inay si nu gaadho badaas from minila ila maanta way ka fikirayse runtii o waxay ku taamayse bay ahayd inaysas heli karayso inaguna maantanuubaahan ethobia inay naga caawin karto de ujeedooyinay somaliland leedahay waan eegena

laga eega halisaha ka dhalan karaya laga eego faa'iidada ka dhalan kareysa la eego aisla faa'iidooyinka me wadooyinkale oo ka halisyar maa ma lagu heli karaya la eego arimo badan la eego somaliland wadooyin badan baa maanta u furan waxay u baahantu in loaan looga fikirin loogu degdegin go'aanada qaar aan lagu degdegina

mraarimaaaaaadbaas waaa sameynoon oo aan si icans lafaguri doonaa heshiiskan somalilano etobia ay wada galeen rof nasir saacadl wuxu kamid yahay dadka aqoonyahank o reer somalilan ee aan dooninn arintan aysifiican oo mugleh oo miisanle loo falanqeeyo si mudokarnimal noqoto arintani sidoo kalena la helo xogo dheeraad a oo an ilaa hada si rasmia aan loo wadahayni oo ain madaxdii iyo mas-uuliyiintii somalilan mateleysay kaalinta ay ku leeyihiin heshiiskan fursadaha ku jira culeysyada uu leeyahay waxyaabahaasi oo dhan kadib marka la faafaaye m heshiiska qodobadiisa is afgaradkan heshiis qodobadiisa la helo kadibna aan faranqeyn doono a wax badan aan ka oran doonno insha allahu tacaala balse inta ka horeysa aan dhowri doonnoal in ay wax ka tiraahdo xukuumaddii heshiiska soo gashay ee madaxweyne biixi u hogaaminayey aad baa umahadsantiin barnaamijkan falanqeynta waxay ula jiray brofesor naasir saacaadaalo wax ka dhiga jaamacadda hargeysa kaamid ah qonyahanka somalilan anigoo maxamed inigaa idinla socodsinayey tan iyo kulanti dambe nabadgelyo